irgooyinka anigu ma aaminsan inay tahay sax inay siyaasad ka shaqeeyaan, laakiin inay nabadda dalka ka shaqeeyaan, reerihii ishaya dhex galaan, meeshii mag lagu kala qaadanayo ay ka qayb galaan. Irgooyinkaasi halkaasi ku habboon yihiin, laakiin xag siyaasadeed kuma laha meel. Irgo isxilqaantay ayaa dhexdhexaadinaysa xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka. Anigu horta bal ergo aanay dumar ku jirin, ma ergaa intaasaan taa kaga baxayaa. Mujtamacii 50% ergada kamay mid ahayn, marka waxay la burbureenna sababtaa weeyaan. Waayo anagu mar walba waxaan arki lahaa, eegi lahayn in xalka meelo fiican, meelaha laga raadinayo annaga ahayna hadii jiraale. Laakiin waxay ergadaasi aanay u shaqayn weyday waa sababta oo ah mujtamaca 50% oo aan wax matalaa ergada ku jiro. Haddiiba ergadaasi soo noqoto socodi, maxaad iyaga u soo jeedin lahayd? Waxaan u soo jeedin lahaa inay ka baxaan siyaasadda, waayo siyaasadda horta constitution baa jira, maxkamadaa jira, wixii intaa dhaafsiisan waxay raadinaysaa sheekadii ahayd la jiifiya bannaan, la joojiya bannaan, satana sharci in lagu kala baxo ayaa muhiim ah. Ergooyinka anigu ma aaminsan inay tahay sax inay siyaasad ka shaqeeyaan, laakiin inay nabadda dalka ka shaqeeyaan, reerihii ishaya dhex galaan, meeshii mag lagu kala qaadanayo ay ka qayb galaan. Irgooyinkaasi halkaasi ku habboon yihiin, laakiin xag siyaasadeed kuma laha meel. Waa yaa doortay, yay matalaan? Cid dooratay ma jirto. Dadkii la doortay baa la rabaa in ay waxaan ka shaqeeyaan oo ah golihii baarlamaanka iyo executive-kii, iyagaa la doortay. Isxilqaanku waa mid, laakiin waxa sharcigiina waa mid. Marka way ku mahadsan yihiin, inkastoo ay dumarkii ka tageen still, haddana way ku mahadsan yihiin isxilqaamkooda, laakiin meel runtii ay wax ka qaban karayeen ma ahayn.